وعنو مناكسن إذا لهانتي مساحب بيال سودو هذا ملك استوى الدنيا اللي كجوكتان وحيني وضع عاو برنامج إسلامك أنا إنت بنا أيب براتين وإسلامك أنا لها الجري ويلكي بناها ويوسف يوسف محاكا شكرا وحالسي عني أو حالك معك الدعوتين يوسف يهويديس أو الحاليو وحاتي سوك العيد هكا كدعوتين يوسف أو داد آب اتربان أي سو شاكتين وحاد جرا والدين سوماليا دو آب اتربان oo ismarkaana ilmaha ka maqayeen sababteena inaa burburkii ismarkaana dalkeena ka dhacay maanta uu ka bedelay barnaamij ismarkaana ku waday saaxib waxaan ku leeyahay hadii aa arinta yusuf aad u xumaatay hanbali ayaan ku leeyahay yusuf waxa loo balansan yahay maalinta biriya in dadkii ismarkaana tirada badnaa ee yusuf sheegteen in laga qaado dacaanka waxa loo yaqaan DNA-ga سمعنا لغة والدك صحبة يوسف إنك ستوب دادك سماليات أي سادالبتو دا أي سادان تحمس إليهين يوسف ويدي سوى مفوص ومعما دي إسلامار كانت جوكتي دالك جرمالك تامركا واتوين كإسلامار كان سماليات قوان إتا يوسف درنهان وحو آمسيني هاي مكي اللي ويديو وإسلامار كان وريسال علي النوشي هو يدا صحبة يوسف بشي إنا تايم مفوص مركا يوسف مانتا مستقبل كيس هو هكاكي يوسف ilmihiisi hadda ay helayaan qoyskiisa markaan iraadinayeen yusuf sadan sano wuxuu raadinayay maanta idin yaqaan waxa dhihi karaa ilaahay subxaana wa tacaala ku maasan dadka soomaaliyeed baa ku maasan inigana xaalaha haatay aan dhamaystirno muuqaalkan sheergareeya anigu marka soan ka hadla inigana waxaan leen rabaa inigana waxaan rabaa muuqaalka inaad sheergareysaan waa xaqa i ogsaan maxaa kaloo awooddaa haddii wax aa awoodo wiilka lambarkiisa waxa uu dir uu furtay si aa u caawisa diib ilaahay waxba ku siiyey laakiinse haddaad waxba haysanin asaga aad tahay laakiin waalidka aad haysato maxaa kula gudboon inaad u duceysana dhacdo yuusufow allah inaa qoyskaada kuu sahlo yuusufow muuqaalkan baan kuu shara garanayaa ajirku adigana qayb ka noqo weliba maanta way kasii ajir badan tahayo waxaan ku guda jirnaa bisha ramadaanka oo weliba qaybihi ugu dambeeyey uguna ajir badnaa aan marayno yuusuf marka kama aamusi doono ilaa maalinta maankoos intay imaatay yuusuf ay inaa kulmaan kadib inaa la ogaado dhacaanka laga qaaday in wiilis tahay farxadnaa farxadda iyo xafladdaas ayaa ka qayb qaadan doonaa mid kale hal markii loo fiiriyo waxaa moodaa yuusuf inaa naftu ah that's why inta badan ay yuusuf taageersanayaan yuusuf wuxuu kaliya maahan cid kastoo maanta soomaaliyeed oo dhibbana ah cid kastoo maanta ismarkaana dee duruuf haysato wiil kastoo soomaaliyeed gabar kastoo soomaaliyeed oo maanta dhibbana ah waalidkeedu ka maqan yahay halkan waa ka baabin doonaa oo ismarkaana qaybta commenta igu soo sheegaan dhibaatada ay qabaan sababta maxay tahay bulshada indheeda ayaa ahay bulshada ninka milinaha maanta ee u baahan tahay ayaa ahay maxay tahay dee tusaale xeeran soo qaadanaya markii dee aa tahay qof oo dee baraha bulshada ku jiro saameyn leh waa inaad suu gudbin kartaa muuqaalo ismarkaana bulshada soomaaliyeed waxay ka faa'iidi karaan waxaa u xiran sidaan aaminsanahay hooyooyin soomaaliyeed ay u xiran waxay u xiran aabooyin soomaaliyeed ay u xiran waxaa sidoo kale igu xiran gabdha dhalinyaro oo soomaaliyeed sidoo kale wiilal dhalinyaro soomaaliyeed ay u xiran intaasoo dhan waxaan doonayaa inaan qanciyo aana ku qanciyo waxaan soo gudbinayay matay waxa micnaha bulshada aan ku wacyigelin karo wax bulshada iga faa'iidi karto taa marka xag loo fiiriyo waxa u moodaa in dadka qaar iyo youtubeyada kale ee warbaahinta soomaaliyeed inaan uga bedelinahay marka waxaa leeyahay yuusuf insha allahu dacaanka ayaa loo balansan yahay dhacaanka resultkii kasoo baxdo inkastoo ay jiraan dad outer badan oo waalidiina yuusuf sheegteen kulligood dadka yuusuf gacanta ku hayo oo macalinkii ismarkaana baraha ka ahaa jaamacad magaalada hargeysa uu ka mid yahay wuxuu inoo sheegay in dadka kulli magaalada hargeysa imaadaan dhacaanka laga qaado kadib micnaha ay sugaan resultada marka cid kasta oo yuusuf dhinaca dhahaya waan dee uu noo dhashay minaha isku ekaasho ayaa jirta haddii aa leedahay dee waa inaad tagta meesha islamarkaana waqti xaadirkan laiska dibangelinayo dadka micnaha laga qaado dhacaanka ka mid noqo yuusuf dee marka hore waxaa muusan ahayn cidna muusan garanayn maanta laakiin soomaalidan ayaa taqaanaa haddii meel kastoo maanta geyi soomaaliya hadduu tago yuusuf waa nin la garanayo yuusuf xitaa haddii manfos iyo micnaha dadka tirada badan ismarkaana sheegteen haddii waalidniisi noqon wayeen niyadiisu xoogaa sidoo ay ka bedelan tahay oo xitaa qaab ahaan iyo sidar ahaanba waa ku dareemi kartaa muuqaalku dambeeyey ismarkaan yuusuf uu soo duway ee halkan aan ku baaxinay inagu si gaar ah ayaan waxaan ula soconnaa mise xogta ugu hoose ayaan micnaha yuusuf kala soconnaa oo updateka mar ka dambeysa waan sii helaynaa maxaa u raadinayna waxay tahay dee yuusuf
runtii aniga ahaanteeda markii inaa qisada aan dhigistay aad baan inaa aan dareemay maxay tahay de waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay in aabbo ismarkaana ilmo dhalay haddana inaa ilaahay ilmahaada hoo qaado waalid ma lihid xanuunka adiga soo duwa macnaha xanuunka inaa waalid la'aanta ay leedahay aniga waalid waan haystaa alxamdulilah ilaahay ayaa ku maasan waxaa le inagana saaxiibaal kuwa haystaan waxaa le ilaahay nii barakeeyo kuwa micnaha dee aan haysanne ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qabaha nigu bedelo oo maxaa dhihi karaa dee waalid la'aan adduunku waa madow waalidku wax wanaagsan waalidku waa dee shaqsiyaashi kalixda islamarkaana wadada wanaagsan nagu micnaha dee noo sheega weyaan marka waxaa rabnaa yuusuf saaxiibayaal dee in waalidkiis uu dib ula midoobo runtii maanta yuusuf dee dadka soomaalida ayaa garab taagan haday noqoto dhaqaale maanta waxaan filayaa in shalay sidii uu ahaa maanta u dhaamo waa waalid nin lasoo dhibaatay weyaan ilmihiisa micnaha dee durufaysan oo ismarkaana xaaladada ku jiraan inkastoo yuusuf uu sheegay in xitaa gabadhii uu qabay ee ilmaha u dhashay laga furtay weliba si qisiis haddii aad la socotay saaxiibyaal waad dareemi kartaa haddii aad dee daabanina youtube-ki ay ku jirtaa dib u raac ismarkaana soo daawo because maxay tahay kaamada wa geenkariya update haddii aadan la soconin waxaa umalayna muuqaalkan inay tahay muuqaalkii lixaad ee aan ka sameeyey wiilka dhibanaha yuusuf ah yuusuf waa aabe waxaan dhihi karaa qisadiisu waxay ahayd qisadii islamarkaana ugu murug badnayd sanadkan hadda inoo bilowday ee aamarayna bishiisa afraad waxaan leenahay markaa oo dadka soomaalida ugu mahadcelinaya qaabkii ugu falcelineen macnaha qaabka ee dadka ugu falcelineen wuxuu ahaa qaab wonderful ah dadku soomaaliyeed dad xasideen maaha waxaa la ilaahay xubba xadkum xata yuxbi laakhiih waxa adi jeceshahay wasaifa you like adi aarab mise aad jeceshahay ninka walaalka ay la jeclow marka ninkaas waxba kamaan hagranin haddii af noqoto haddii doon noqoto hadday noqoto in waalidkiisa aan la raadinay isaguo micnaha halwar baahin maqsoo noqday laakiin anagu soomaali haddaan nahay siyo dhalinyarta baraha bushiisa caasha waxaan go'aan qaadanay hasi kelixda micnaha aan ku doodi karno waxweyaan mise aan ku waan karno mise yuusuf uu ku heli karo qoyskiisa waa in markasta aan bulno maalin kasta inaan ka hadalno inaan tusno dadka soomaaliyeed ee aan ogeyn waxyaaba maanta inay adiga daawana ay kuukow tahay markii koowaad ismarkaana aan maqashay magaca yuusuf laakiin yuusuf waa nin islamarkaana soddon jir ah oo wiil soomaaliyeed ah islamarkaana weligiis aabbiis arkay waxyaalaha u arka maxaa ka mid ah waqtigii burburkii iyo dhibaatadii soo gaartay ayay micnaha sabab u noqotay in waalidintiis u waayo saaxiibyaal muuqaalka dhere awgiisa waa maadsan tihiin halkan ayaa kusoo gabgeynayaa hadday tahay marka kowaad ismarkaana channelka mise muuqaal aad daawanayso waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto kamid noqoto kumnaan kun ay u xiran haddii aad u jirtin aad aa u maadsan tahay.